gudoomiyaha gobolka banaadir ah naduqi magaalada muqdisho umar maxmuud maxamed umar filish ayaa maanta howlo kormeer ah ku tagay dhismaha wadada dheer ee degmada dayniile ee gobolkani banaadir gudoomiyaha ayaa waxa kormeerkiisa ku weelinayay maamulka degmada dayniile iyo agaasimiyaal ka tirsan maamulka gobolka banaadir gudoomiyaha ayaa u kurgalay xaaladda dhismaha wadada dheer ee degmada dayniile waxaana sheegay in wadadan ay qayb ka tahay guulaha la gaaray intii uu maamulayay gobolka banaadir ugu horeyntii goobta waxa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada degmada Dayniile waxa uu sheegay in wadadan dhismaheeda muhiim u yahay dadka ku dhaqan degmada Dayniile waxaan maanta ku soo dhaweynaynaa kormeer noogu yimid degmada Dayniile gudoomiyaha gobolka banaadir oo maanta dhismihii wadada oo waqti dheer noo socday haddana aan jecelnahay in waqtiga soo socday noo gabagabey doonto si nabadgelyo leh gudoomiye wadadii waatan oo saan ugu quruxda badan intii la soo dhisay dhismihii ugu horeeyay wuxuu maraa oo horay qaybtii halka lagu intaan ka ahayn 4 km iyo lugtaano 4 ah ama laba xag ay ku hareeraysay intaanu 4 6 km saan ugu dhisan yahay dhinaca kale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho isna hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ku dadaalayo sidii looga shaqeyn lahaa horumarinta caasimadda isla markaasina loo hirgelin lahaa wadooyinka muhiimka u ah caasimadda salaagadib waxaan ku jirnaa maanta kormeer oo kuurgal ah oo aan ku bixinaynay goobo kala duwan oo ay mashaariici ka socotay hadda waxaan joognaa degmada Dayniile oo aan u kuurgalaynay halka uu marayo wadadii laamiga ahayd ee Dayniile wa alxamdulillaah wadada Dayniile waa laba wado oo isbarbar marta labadaas wado isbarbar marta waxaa laga dhisay 4 km ayaan ku guuleysanay hal wado ayaa la sii waday oo laamiga la saaray 4 km oo laba wado ah kadib ayadana 4 km ay mareysa marka waxaan suura gashay 8 km inay oo laami ah inay hesho Dayniile balse weli waa la sii wadayaa oo wadada la rabo in laamiga la saaro intaas kuma eka waa sii dheerta intaas kadib gudoomiyaha gobolka banaadir iyo xubnihii la socday ayaa kormeer waxa ay ku tageen wadada 21 Oktoobar halkaasii oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka soconayeen howlad dib u dayactir loogu sameeyay isla markaasina loogu furay meelaha biyaha ay maraan agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir Caraaya ayaa ka warbixiyay dhameystirka wadadan waa positionka naasahablood oo baybki weynaa iimaanayay oo muddo 4 bilood ee ciladii roobabka ay kor haysteen 103 mitir oo labada manhole iska jirtana ay nagu xirantay qashin 30 sano ka imaaday iyo wixii oo qashin ah oo socdo oo waqtigaas aan la nadiifin ee 100 mitir isku xirantay xilliga roobabka sida la dareemayo meesha waa tii biyaha celinayeen waa tii matoorada dawladda oo sakeentay aan kaga dadaalaynay inaan wadada xirmin marka culays imaado oo roob yimaadana waxaan sii jirnaa booyado nasiib wanaag maalmihii ugu dambeeyay oo roobka yaraaday waxaan ugu qaadatay 2 weeks inaan guda galno oo operationka aan fulino 3 manhole aan ka jarnay waxaan isu jirsiinay 300 mitir dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay xil weyn iska saari doonaan sidii wadooyinka magaalada Muqdisho bilicdooda ay u hagaagi lahayd isla markaasina ay u noqon lahaayeen kuwo nadiif ah si loo sahlo maritaanka wadooyinka magaalada dadan rasmi ahaan biyo fariisid ma ahaan jirin laakiin waxa xirmay wasaq iyo qashin ayaa waxay xireen qulqulkii tubada dhulka ka hoos ku jirta ee biyaha loogu talagalay inay gudbiso marka arinta ayada ah xilliyadii roobkii oo joogto u socda iyo maxaa la yiraahdaa iyadoo aan isla markaas laga shaqeyn karin roobka dartiis ayay waqti lagu qaadatay laakiin nasiib wanaag maantay dibaa loo habeeyey afafkii caqabadu ay ka jirtay waa la nadiifiyey kuwa kale oo dheeraad ah oo fududeynaya yacni in biyaha si degdeg ah yacni marka qashin xiro looga bixi karana waa lagu daray taas ayaa suuro gelinaysa marka si dhammaystiran oo aan cilad dambe lahayn insha allahu tacaala
gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duq magaalada muqdisho umar maxamuud maxamed umar filish ayaa maanta kormeer ku tagay wadada dheer ee degmada dayniile ee magaalada muqdisho wadadaasi oo dhismo uu ku socdo waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duq magaalada muqdisho intii uu joogay xafiiska in ay ka mid tahay wadadan waxyaabihii lagu guuleystay hirgelinteeda xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta